warbixin ka soo baxday hay'adda difaacayaasha xuquuqda aadanaha Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay dilal ay ciidamada Kenya ka geysteen qaybo ka mid ah dalka, gaar ahaan tuulada lagu magacaabo Ras Kamboni. Hay'adda ayaa shaacisay in ciidamadu ay beegsadeen dad shacab ah oo reer guuraa ah, isla markaana ay kula kaceen dilal arxandarro ah oo loo geystay dadkaasi raydka. Warbixinta ayaa tilmaamtay in waxa dhacay ay yihiin xasuuq, waxayna intaasi ku daraysaa in dadka la dilay oo ah 3 qof laysugu geeyey hal goob kadibna loo dilay si arxandarro ah. Isbahaysiga difaacayaasha xuquuqul insaanka Soomaaliyeed ee CSHRDS waxay cambaaraynaysaa xasuuqan waxshinimada iyo naxariistarada ah ee ciidamada Kenya u geysteen dadka raydka ee aan dagaalka ku jirin, ayaa lagu yiri warbixinta hay'adda. CSHRDS ayaa sidoo kale dalbatay in dhacdadan lagu sameeyo baaritaan caalami ah si loola xisaabtamo ciidamada geystay falkaasi. Waxaan ku baaqaynaa in baaritaan caalami ah lagu sameeyo dembigaas foosha xun iyo isla xisaabtan, ayay sii raacisay warbixinta. Ugu dambeyn, hay'adda ayaa ugu baaqday AMISOM inay si degdeg ah u qaado tallaabo kaga dhana ciidamada Kenya ee horay loogu eedeeyey dhibaatooyin ka dhacay gobolka Gedo. Waxaan ugu baaqaynaa AMISOM inay si degdeg ah u qaado tallaabo ay kaga ilaalinayso raydka weerarada joogtada ah ee dhimashada leh ee ay geystaan, ayaa markale lagu yiri bayaanka ka soo baxay hay'adda difaacayaasha xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya.